dalkana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawo mar kale mar saddexaad soo dhawo waxa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee islii ka dhacay banaanbax lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. banaanbaxani ayaa waxaa dhigay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda islii ee magaalada Nairobi. dadka banaanbaxa dhigaya ayaa u badnaa dhalinyaro waxa ayna socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee ku yaala xaafadda islii waxayna banaanbaxayaasha ku qeylinayeen erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. haddaba qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. cusub ee dalkana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawo mar kale mar saddexaad soo dhawo waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad dalka Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horeeyay ee laba mar ku soo laabto mar saddexaad waa rajaynaa inuu ku soo laabto guul Xasan Maxamuud. habeenkii cunugayga curudka dhalay ila farxadta aad way laga hadli karo waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo dalkeena horeeto nabadda uu ku soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud guul faafa dalban ham buuxsho waxa lana Soomaalinimada naga badan madaxweynaha soo dhawo السلام عليكم maanta waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha la doortay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhawow xilka lagu eegmada ilaahayna kula garab galo waa ku faraxsanahay guul Xasan Sheekh Maxamuud guul Soomaaliya iyo meel joogtiin boorta guul wanaagsan laakiin waxaan dhihi lahaa si nabad galiye ku dabaaldega wax dhib iyo dhicin rabshay iyo dhicin dagaal iyo dhicin waxaan ka codsanay CS security the OSPD the region to defend and provide security to the celebration of our people here the way it looks like things might not go good. Abdishakuur Faarax Igale warbaahinta qaranka magaalada Nairobi.